ويا أرض السنة في يوم شكون في قلة شخص أيام يوم كان كلمة سنة أيوة سوق كوبي دون أنا يا عبد الناصر بشير محمد فليتفضل مشكور. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. مامولك جامعة السمت مامولك مدرسة ومالك معلمينتا أرض المنطقة الجبنية والدينتا دمان مرتشركة يكون متى والباهنتو دمان كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام كتب waxaan rabaa inaan meeshan ugu soo jeediyo hambalyo ku saabsan ardada maanta qalin jebinaysa ee aad difcadii lixaad ee madrasada Imaam Maalik qalin jebisay. waxaan leeyahay hambalyo waxaad ka qalin jebiseen kul inkastoo taariikhda la isku haystaba maqalin bedelasha waxaan dhihi karaa maqalin bedelasha macluumaadii sheegtay inaan taakiidi lahaa maadaama ay qalin bedelasha qofku heerba mar soo maraa ardayga dugsiga markuu dhiganayo markuu waxay jirto ku soo qoro loox uu ku qorto qalin yar oo yani geed laga sameeyay kadib ama buu gudbaa ama iskool la geeyo wuxuu ku bilaabaa qalin rasaas dan uu ka sii gudbaa qalinka 2004 sii qaataa kadibna markuu dugsiga sare ka baxo waxaa la inoo dhamaan inta kadib wuxuu qaataa qalin haylaad marka waxaan leeyahay haylaadka uu gudbay qalinkii kale oo ka soo gudbay waxaan dhihi lahaa ardada marxaladana kale waa marxalad aad u farxad badan aad u murugo badan dhanka hadii laga eego dhanka farxadda waa inaad soo qalin jebiseen oo ka soo qalin jebiseen qayb ka mid ah waxbarashadii dhanka xoogaa jahwareer keenaysa waxay tahay kulliyadaha iyo fakultiyada ardaygu markuu qalin jebiyo marka hore waxaa horta meel u yaalla kadibna waxaa ku soo furmaya aad kulliyado fara badan oo mid boqol ku sheegaya weliba saasaa fiican ani ahaan waxaan ka mid ahaa ardaydii kulliyad ka tirsan kulliyadaha jaamacadaha lagu dhigay aad u danaysa laakiin mawjadad badan isoo wajaha kadib kulliyadii haddana waa laga qaali noqday hadda waxaan dhigtaa jaamacadda simad gaar ahaan faculty business and accountancy kaatirsan business administrationka marka hore laakiin meelo kale awoodaad laakiin waa laga qaali noqday saan inii sheegaba marka ardada waxaan leeyahay hambalyo waa soo giirtaan qayb waxbarashadii kadib waa kasoo giirteen waxaan kaloo rabi lahaa inaan meeshaan ka soo jeediyo tawjiihaad yar ku saabsan ardada qalin jebinaysa iyo maamulka madrasada Imaam Maalik saan ognahay madrasada Imaam Maalik waa warshad shaqaysa waxaan ula jeedaa warshaddu waxay soo saartaa Imaam Maalik wuxuu soo saaraa ardadu soo saaraa marka faa'iidadaas waxaa la rabaa in la ogaado ahmiyadda ay leedahay madrasada waxaa la sheegay inay leedahay معناها هذه لا قيمة فربضان أو سكوله أو تجا هذا مؤسسة هذا فرعمان سكوله مركز صنّك وحنا تفعلي شهادة تفعلي ما تقل جمني توريسي هذا ما تفعلي اللي حاجة قل جمني أفر كنا نكن يسيريس مركز وحنا دي لا عم في سجل هذا دردار أرض قل جمني معمول معلمين الفكرة أنا أنت كسر جديو عن رجع على إن لا حن بعرف فكرة ده أصلا خطر فكرة مرد درسة وقول كان كل بس واحد أرض والباء مركا ولي مسكعي سوى حبا في بوحي ويرس كمله لكن واحد لا فكرة ده فقط قليلها يضاف فيه سائلها معمول أرض من تبع فكرة ده سير جارسيلها أرض كسر عليها مركا ورئيستي أما لا شيء كيستي أردنا واقعين جمينا لكن نادي أما ما أكو كلنا مليين أردنا استحقت أردنا ما أنت يضيع أي بتسر تشوف شيء هذا جامعة الإنسان سيادة نورش قارة قلنا تبي جامعة كلنا تبي أو مثل ديارنا أردنا واحد لا ولا له في فرصة بدن سكول كلنا أكبر مريكان مركب فرصة نوح الكسر تقول كلا إن الإنسان أردنا النادي مال أي معناه أرضي سوق النجيبسة أي ليه أورر كم إذا يسمى سكول كان إمام مالك أرضي كان النجيبسة كده من معمل كيس وكل رجل أرضي هذا معمل كيس وكل رجل أرضي أحمد سميكر بعد ما كمان بس ولا نم بعد كرر عليه يعني صلاة عيد أصلا مال ويتكون ينفع بديها مركب ولي صلاة عيد ميستكن مركب صلاة يمد وحاك تكبيرة بدن الله أكبر ده عبار مركب شوي وسكفرش كاسور صلاة ما تسقولها
ويسقولا يقول معناه مركز قبطة يتوصل لحتى الجوجي الله مرت بدن عم كسر حرنا مركز باش ويسقولا على معناه قف كسر فكرته ولا لكن بلا استقبالات ناس لازم عن جعلها إن نقطة معمولك يارض الله أي يستاهل إن برنامج يكمل القليان قف كان يصير سوا هدوسا أرض هذا عادي هذا اللي يوصل صح عادي من عادي معناه قصة ما مقسم عادي من عادي معناه واحد تاني أرضي أنا عادي إلا صوت صار بودان عادي أنا كسر باطل جامعة أنا عادي أنا أقرأ بودان عادي أنا وصي بها لين شغال عادي أنا لا في أنا عادي أنا بدي تمك لودي waxaan u jeedaa macnaha arda noocaas la jecel in la soo saaro waxaan u soo saari karaa macnaha in uu ardayga inta iskoolkiina joogo worksheet yani barnaamijyo fara badan ah in maskaxdiisa la dhiso marka waxaan soo jeedaa fikradda in waqti fikrad meel dhalisa oo maamulka iyo ardayda kala jebinaysa marka ka baxayso aan la ka midnahay anoo istaagno waana salaam ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة business administration هل أرضي وكلا أيام كدري وأرضي سنة كلا قلت جبسة أيونا وأسونا لك politics سياسة على أنا مسكون نمن أنا شعار أنا سياسي وأدي الله وأنا مرد جوان لكن سياسة ده سيل سين وإحنا يقدر سيدا وأنا شعار وحنا يا يونس عبد الرحمن محمود وأرضي لك قلت جبسة سياسة ما مالك كمله ولا يتفضل مشكورا يونس عبد الرحمن محمود معلمينتا ardayda martishaadka saxaafada iyo dhammaan soo qaybgalayaasha xafladda tarjuminta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa salaanka dabriile waxaa halkaan usoo istaagay inaan kala qayb qaato xafladda tarjuminta ah ardayda tarjuminaysa dugsiga sare runtii waxaana dareemayaan farxaddii aan dareemay 3 sano iyo bar ka hor عمليات فاتشات زي هذا قرطة هيك ثاني ثالثة مراس هنا رجينا فهمتي فرحت زي هذا دريمي واحد دريمي أنا ما تكاس عمل دريمي سي فهمتي وحنا همبليو فهمتي وحصل قارتين كان كمية واحد برشيدين لكن وحنا مثلا هي هنا عندي منطقة كانت من سنة واحد برشيدين سيدي أظهروك شيء غادر هذا مستوى هذا نمشي نماري هذا لكن ببصنا جوات الله وصار هذا نحن وحبرشة كسارة ابن عافماتك نحن إنجنير كسارة اسمه وين وقرب بدن ودين وقرب بدن لسه نحن سياسة بتاعي ودانك جود بخن سمية أو معمول بناء سمية نحن سكال دانك وفترة نحن علماء نقدم مسافة بريسوت كدين تي إيمان كهير الأسي أنت أسبوع رجينا عبد الله هيراني كسبحان أنا وقتي استاذ كل حويري بولتك اسمك عم في المحاولة قانا الجوي وإحنا عصر كنت أنا قبل كان أمريكا بحاجة حمي جاي كود ما يعني أنا برضو كلية السياسة ده لكن حاجة تداني وقصتي haddaan taariikh yar oo kooban aan kasii dadkii wasatay waxaa jirtay markii aan mamaalika baxaayay shahaadadeedu waxay diyaarsaday waxaa u jirtay inaan Turkiga aado waxbarasho Turkiga aado arrintaas imtixaan u galay imtixaanka kusoo baxay oo guulaystay waxaa jirta musuqmaasuq la sameeyay awgeed oo xubno ka tirsan dowladdeena musuqmaasuq sameeyay awgeed in barnaamijkii lacago iyo waxyaabo noocaas la dul saaray waxaan ogaaday in meesha tabarka fursada ay tahay meesha wardayo oo ah AT-ga wax noocaas camal inaysan ahayn laakiin meesha tabarka fursada ay tahay in marka hore siyaasadda la soo dhiso musuqmaasuq ay waxyaabo noocaas la burburiyo si adaga qof walba uu mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo heerka uu noloshiisa ka gaaray iyo darajadiisa inta wala eg tahay uu ku meel maro goosin jir wax musuqmaasuqa iyo wax isdaba taas waa sababta ugu qasabtay inaan barto siyaasadda runtii hadduu ilaahay ilaahay waxaan rajaynayaa haddii aan ku guulaysto oo noqdo qof hadduu ilaahay ilaahay kusoo baxaa oo si fiican u fahma in wax badan aan u qabto imaam maalig iyo dhammaan shacabka Soomaaliya intaba intaan ka bixin mawduuca barnaamijka oo ah hambalyeynta waxaan rabaa inaan warka soo koobo si aan jaanis siiyo dad fara badan oo meesha jooga martaba meesha joogta waxaan leeyahay hambalyo waxaan ku daraa hal arrin oo ah in aad dadaashaan runtii ma ahan marka hore aniga markaan secondary dhameynay waxaan isleeyahay qof qalin jabiye ah waxaan sameeyay waan faraxsanahay waxaan islaa wax badan soo baratay laakiin markii jaamacadaha tagtay waxa ogaanay in cilmiga intiisa badan uu ku xirsan yahay oo waxa soo qaadatay ay tahay kaliya in asaaskaaga soo dhisay basically intii wax ku dhiman ay wax fara badan waxaan leeyahay haddii aad jaamacada bilowdeen wadalka iyo dibadda intaba kaliya ha ku xidhnaana sida maalig arrintu iska bedelay ma noqon doonto in macallin wax laga dhageysto macalinta wax laga barto casharkaas la akhriyo dhow macalinka imtixaan ku geynaya ku fiisha kuu sameeyo kadibna waxay noqonayaan in cilmiga adiga raasatid oo macalinka ku noqdo tusaale oo keliya adna aad noqoto qofkii cilmiga raadsanaya cilmiga baaxad weyn ma dhamaado ilaa kalimatiin waxaan rajaynaya hadduu ilaahay ilaahay in kuwii dalka dadka iyo diinta inta wax ka qabta noqotiin waan salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh
السلام ورحمة الله وبركاته. أبو متسين يونس عبد الرحمن محمود. سياستنا وافهم. السياسة كلمة عربية بمعنى القيادة. جامنوا. leadership. فالقف كسر سياسي. ما هو لا يسقط سياسي. كسر لا. إلا ما يشوفه رسمينا وسياسي. ويا waxaan iminka gabagabada ayaan siidoonaa waxaan siinayaa martida noo joogto mid ka mid ah aan kelimada siinaynaa si asagana uu noola dardaarmo maanta maalin qalin jebin ay tahay oo arday intaasoo sanac soo baranaysa ay qalin jebinayaan waxaan jeclahay inaad noo dulqaadataan fadhiga waa lagu jectadaya waa la soconaa waxaa u yeerayaa ciise axmed ibraahim oo ka mid ah martida noo joogta maanta martidata haddii uu maqlayo ustaad ciise falyatafadal mashkuura. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. runtii waxaan intaan hadda aan hambaliyadaas saaid aan diraya maamulka iskoolka maamul Malik runtii oo ah iskoolka maanta raggaan meesha noo badiyo horumarka muhiimkiisa uu soo sameeyey runtii aad ayaan u mahadcelinayaa ardayda ka soo baxay sanadkan dugsiga sare oo hadda maanta qalinjebinta u fadhiyo ayaga runtii aad ayaan u mahadcelinayaa runtii waxaa samayseen dadaal aad u ballaaran dadaalkaas oo ah in macnaha hamigiinii oo ahaa ama gool aan lahadeen goolkiina maanta oo ahaa mid success u dhamaasa aan ujeedo runtii aad aad ugu mahadcelinaya madaxda iskoolka runtii ayagana mahad aad u ballaaran inkasoo maxaa waaye waa dadkii maanta idinku soo abaabiyey ama idinku soo daadgeliyey in macnaha aad hadafkan soo gaartaan waalidkii ka dambeeyey barnaamijkan inuu horumarkaan idin soo gaarsiiyo runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa marka anaga waxaan ka socdaa Somali Association for Trade and Technology waa arday ka dhigata jaamacadaha waddanka qayb ka mid ah association kaasoo macnaha ardayda markii ay ka soo baxaan dugsiga sare ay soo gaaraan heer jaamacadeed macnaha ka gaargareeya ama maxaa lahaa ka qayb qaata asay qaabkii markay dugsiga sare imaadaan ay ka soo baxaan dugsiga sare jaamacadda ay imaadaan qaabkii macnaha u gaargareyn lahayd runtii waxaan jeclahay in ardayda sanadkan kasoo baxday iskoolka Imaam Malik inaan macnaha anaga wax weyn aan qaban doono yiraahdo runtii jaamacadda maanta meesha aan ku mutasharafta runtii ayagana mahad aad u ballaaran ayaan soo jeedinayaa markaan haddaan ka faa'iidaysto fursadaan waxyaalaha ugu badnaa ee maamulka meesha markay imaadeen ee kaga sheegayeen waxaa ka mid ah in macnaha ay ardayda aysan macnaha markii dugsiga sare ka soo baxaan ay dhibaatooyin ka haysato qaabkii macnaha u daran lahaayeen kulliyadaha ayay ka socdaan runtii waa waxyaalaha caqabadaha aan baariyeen ka hortaagan ardayga markuu dugsiga sare markuu dugsiga ka soo baxo oo jaamacadda imaado hortaagan runtii wuu dareemi karaa qofkii soo maray marxaladaas hadda marxaladan kala soo gudbay waxaa ka mid ah taariikh hadda ka hor dhacday taariikhdaas oo ah arday dugsi sare ka soo baxa aniga runtii oo meeshaan taagan markhaati ama goobjoog ayaan u ahaa markii xafiisyada jaamacadaha aadta waxaa ka mid ah xafiis la yihahdo admission oo qabta ardayda registration ku sameeya ardayga markuu xafiiska soo fadhiistay waxaa lagu sii doonaa waraqado oo foom ku yaala foomkaas aad bixi doonto adoo la yihahdo foomkaasoo macnaha ku qoran kulliyadda markaas adiga aad soo ablagareedo aad kabacdi jooskiisa aad macnaha aad ku geliso doontaa adoo la yihahdo taasaa taxaa fadhiiso doontaa marka ardaydii meesha imaaday oo registrationka xafiiska imaanayay muslim maysa fahansaneyn wixii ayaga ay soo ablay garanayaan ama ay tahay qorshahoodii markii dugsiga ka soo baxeen jaamacadda markay imaanayeen waxay macnaha inay qortaan ama kulliyadda inay ku biiraan ay rabeen inaysan ogeyn taas macnaha waxaa waaye waa ardayga markuu dugsiga sare oo qeybihi ugu dambeeya u maraayo waa inuu ogyahay kulliyadda ama meesha asiga hadafkiisu u yahay ama uu ku fiican warqadihii markii la qeybiyo ardayda inay ku buuxiyaan loogu talagalay arday kamid ah wuxuu leeyahay mayo ragiinaan warqadaha gudbistay kulliyadee dooratee macnaha meesha waxa kaaga muuqata inuusan asiga uusan fahansaneyn kulliyadda uu dooran lahaa marka asxaabta meesha kamid wuxuu leeyahay adiga maxaad macnaha markaad wax qabanayso ama activity-gaaga maxaad u jeceshahay ama aad ku fiican tahay firfircoonidaada waxyaalihii u sheegay maxaa yidhi kulliyaddaas ugu fiican ee kulliyaddaas dooro waa hadda mostly hataa hadda waa arday jaamacadaha magaalada ku yaala jaamacad kamid macalinka ah kulliyadda uu macnaha si wuxuu qofka wuxuu ku fiican yahay wuxuu ku fiican yahay uu sugan maaha wuxuu ku fiican wax fiican ku fiican yahay waxyaalo badan oo qaban karaa marka anoo fursadan kaga faa'iidaysanaya runtii waqti badanna usoo noo waxaan jeclaan lahaa iskoolka Imaam Malik runtii ardayda sanadkan kasoo baxday inaan anaga wax badan insha allah aan ka magareeno waxay noqon doontaa insha allah waxyaalo badan waxaa jiri doonto warqado qofleed oo ardayda oo iskoolka baxa uu heli doono warqadaas oo ku qoran iskiilisyo badan oo qofka macnaha uu fursad u husayno barto anaga iskool ahaan akademi ahaan waxaa macnaha aan ugu hambaleynaynaa in anaga aan kaga qayb qaadan doono labada bilood hadda fasaxa oo jaamacadaha lasoo diyaargarin doono insha allah inaan waxyaalo badan ka caawin doono waxaas oo nagu dhigi doono si free ah la yidhaahdo qaab free aan u dhigi doonaa wax lacag kama rabno shahaadana ku doonaa insha allah
وأنا ما سنتين إسكولك أرضي كسب حالنا أيجن هذا وما هذا لنا يأخذ حتى ما أنت مع سبب إيجولا وأنتي أنا وصلنا ووح أدخل له فرح ما هو ذا محاوي وح يلا بدني ما تدي كل شيء المشاعر وأدخل حتى أنتي أرضي المورد كيس هو شيء كان عادي أو إن محلها أي جرس تاني ولي بخدي حتى إسكولك بناك أو صار لكن غلام إن جرس تاني أو إن مروا أي جهات المقدمة إن شاء الله وقتي إن شاء الله نكون نرضى إسكولك أما السيشنك وحن جعلنا إن شاء الله إن قبل بابا في الكيس وهناك بعد كرسيك الكرسي ونهو إسكولك وإسكولك إن شاء الله أنا أقول قدامه مثل كما واحد عاقل نكرر بدون إن شاء الله وسيفري عن كل إن شاء الله وأنا مزيد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله وبركاته أدو من سيعي أستاذ عيسى أحمد إبراهيم ومرت شرفت النرجو تكملها. مرة واحد كان كهالله يونس عبد الرحمن محمود وسيد ذي الشيء حتى فرتا كلية السياسة. قف السياسة كل يحتوي على يربا وحققت في سكوري أيون عاصمين عاد. إذا وراك النص الجارعين أصور سكول كجارعين قيمة الجمعة الخميسة هو تقيل لو بقول أبوك يلا هو بقول أو قريب لا صعب يجعلها. وحققت في سياسيين كمان تحقق. قد مدحونا حتى نوصل أنا لا بقول أبوك لا بقول أبوك. مركز أنا مدحونا. بالجهة. أنا أمال علينا يونس عبد الرحمن محمود حقيقة فوقات تسيق المهندس والنواب بقول حبا وحوينا يتردون قالها أرضها وحوي سوى الجيش ولا يعني تقميص جمعة ما دام يسكون كوسا على إنه صير فري أو برشة كوسا معه سيادة الأستاذ أخونا وكذا جناي إن أرضها يسكون ككبة عليه تارك من هذا في أوهان إن فوقات يقلمات بحنايا وواحد قبض آد قالوها وحسينا كلمة شكر دمات كانت جوجنا رواتب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحماد سكله الله سبحانه وتعالى الله سنو كل مية ماشي أنا جبنو كاسر نجد جدد إسلامه تبدأ نجد جدد صوماليات هذا نو كل مية علمي بعد الله سبحانه وتعالى وحماد سكله ما ممكن شرف له waxyaabo aad iyo aad u badan noo qabtay haddaan ka xuso maamulka Soomaali waxay tiraahdaa warqa waa xiisma leh laakiin maamulkan insha Allah mar walba inaan soo loo mahadceliyo oo mudan yahay waxaan ku xusi doonaa maamulka guud Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Faarax oo aan leeyahay waa muassaska Imaam Malik aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka qaybta waxbarashada Ustaad Cali Aadan Yacquub oo aan leeyahay waa tiir ka mid ah tiirarka muassasada Imaam Malik oo aan leeyahay waa ku mahadcelinayaa dhammaanteen anagoo halkan fadhina sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaanteen maamulka imtixaanaadka iyo maaliyadda Ustaad Ibraahim Cabdullaahi Tayib oo asagana aan leenahay Ustaad aad iyo aad ayuu mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maanta kollaytaba kelmaddan aan ka hadlayno kollaytaba waa mahadcelin nin walba mufasir oo ardada soo barbaariyay haddii aan lahayn waalidiin haddii aan lahayn macallimiin haddii aan lahayn maamul kollaytaba waxay leeyihiin mahadcelin aad iyo aad u ballaaran haddaan sii wada maamulka waxaan ku xujinahay ustaad maamulka la qabilsan imtixaanaadka iyo maaliyadda Ustaad Ibraahim Cabdullaahi Tayib oo aan leeyahay waa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay boqolkiiba boqol aad iyo aad u mahadsan yahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka arrimaha ardada iyo kormeerka oo aan aaminsanahay haddeertaan inuu nolosha noogu maqan yahay Ustaad Cabdullaahi Xuseen Warsame waxaan leenahay ustaadka maada kaa gaadho meel walba aad joogtid sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulka arrimaha dibadda ee muassasada Imaam Malik Ustaad Axmed Salaad Ibraahim waxaan leenahay ustaadka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa naa'ib shu'uun dalala Ustaad Bakar sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulka يومي الخميس والجمعة أستاذ عبد الله عبد القادر عبد عمر أو تقنان أخونا أبي أبي مسني سوق روحان ما لنا مستشرفة نريد الجماعة سوق روحان إن لقيت عمودان مأمور كجامعة سمت وأنا هذه كان أدي أرض ما سنتي ما دام أرض شرفتين كل كان أدي أروح البلد أو أي جوجان معلمين تاني أرضنا يوارد كان مسؤول بالبريء هذه كان روحان لنا هاي هذا أرض ما سنتي سوق العين روحان للو كريم ما دام كلمتين أي كسر سنتي ما عليه
والدكينا سوبر بارية كل كوجر وأنا كان ماشي ما تاجرناي وحنا نقول كل وضع صحراء وحلنا كذلك وهذا يستان بريه يقوم رأي وحلنا ووالدكين وكوين كان مؤسسة إمام مالك يريد ذا كل تو حلنا هذيك الآية على ما زلتين شعورتني يوم قصة وجدان وفرحت أنا قبل سنة قلت كان ماشي في الرياء كل تو حلنا هذيك ما زلتين سوق الوحنا ما جعلنا أرضنا جود إمام مالك هي أرضنا الصومالية ما يربي الزجاج عليهم هم جعلنا خاصة أرضنا ما تحملت قلتجنتا فرحت قوة درسنا أيام حلا أيام ما سنتي كلامها وأنا جعلنا أرضي برامج سوق مكابسي ووقت دير جلسي ووريان كل شيء ماشي في مسوق غير لكن تغير شيء طالع إن شاء الله أنت أكتر معك عصرنا هنا جمو قادم يعني معنا سقم وتغلي وحقوه الرئيس هو عادة برامج كان أودي زي السمرة معمري معلمين أنت والعوائد عند وين كجستي حقوه حسن عبدي أحمد حسن جاك الأطفال مع حسن عبدي زي هذا المرسية وقعوي كجستي برامج كان ماتي شغل أي واحد ما لنا يا أويس محدين جدي وأنا يا أويس أنا يوم ما سيهاي سوق نك قبلها دانو إلى أحد وحنا ما لنا يا فاطمة عبد الله وذكر وحبيب مهمة وبرامج كان إنه تابقوا أيضا كده بيصير وحلنا فاطمة ملبا جبتي وحقول جينا هرمر إياه وراقي برا سوق أيضا وحنا للون كريم الرقية حسن أمره وعلينا أيضا يا رب سنتين سوق الوحنا ما لنا يا أحمد معلم حاشي ودلال بدن موجي أردنا بقول تمام كنورك وقال كانت جوار نسينا مدن إن لقى حسماشة أحمد وحلنا دلال كان عروسي وقت سكندري كلية أنا أقول كيسان لا جامعات أنا بقول وحلنا شهادة PhD نقرأ نقول زين لا دماسين أبدأنا هاي أردنا ما تفرحتها كنقول كم سنة سوق الوحنا ما لنا يا عبد الله يوسف أسألنا علينا وأرض كمية أرضي في الفرعوناء برنامج كسيدي ولا سنوات غلطي أنا وما دعنا سوق الوحنا ما دعنا أنا اللي يمكن ما دام يتكلمت لأنه مرة بحث علينا إن يتكلمت ما العلم سوق الوحنا ما دعنا حبين كمية معمول كإمام شافعي حاطر الجوجا إمام شافعي عفوا أولي رضا عبد الناصر عمر عبد الله كلهم ماشي سوي استاجر ويركي عشان تقعد معمول كان مركب وحلنا يصيرنا هالكلام الآن ديرنا بسوي جميلنا كل سبب هذا يوم الدنيا ما دام وقت يسبصه هوي صور حوش كل جرا ونقلك قاعد في حد أنا مات يشعر تناول موقف كليا كل يوم حلنا ما دام أقول كلمة دي إن أنا أيضا ما اليوم ولا يكمل ساعة كاميرا وعليها هذيك الآلية لما هنتي ما دام الدور بين كقاسين إلى برنامج كان سي سمي له وصعنا هذيك ما هنتي سوق الوحنا العليا دمان أنت مقال كي مقال يتقن أنت تقن مرعى من مالك ما تبي توصل دمان سومالي ولا مال بيجوان لكن العليا وحنا وصل كلي مالك قبير أما تحيق أو عن سجيد ولا وحنا كعصنا ديستان إمام مالك ووضحات كي برشلة أستانته وهاي إمام مالك ووضحات كي برشلة أستانته وهاي وإسكور وحبرشلة دلو أبو وآدن وإسكور وحبرشلة دلو أبو وآدن وسيدي إليس مقدقة آد وكلا جاري أخوني أسلوب برا أدقي تجاه أردن تجاه سنة أخوني أسلوب برا أخوني أسلوب برا أدقي تجاه دكتي إمام مالك بي أمد ولا آدي أرض ودمان أرض وأكوان في حيسانة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله هذا ما كان أردنا ما أنت عن شعارنا شكرا لك الله أردنا قد يسمى وعلا يتفضل مشكورا الحمد لله المقدر المقدور
ومصرف الأيام والشهور، وأشهده على جزيل نعمه وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله وخيرته من خلقه صلوات ربي وأزكى تسليماته. وجوهرين قدوميها مؤسسة سكوك إمام مالك الأستاذ عبد الرحمن شيخ يوسف لواس، قدوميها قيادة تعليمته أستاذ علي آدم يعقوب، قدوميها gobolada gaar ahaan magaalada Cadaado Ustaad Axmed Salaad, gudoomiyaha imtixaanaadka ahna qaybta maaliyadda Ustaad Ibrahim Cabdullaahi Tayyib, sidoo kale Ustaad Cabdullaahi Xuseen arrimaha ardada. maamulka jaamacadda Simad, macallimiinteena qaaliga ah, waalidiinteena hoolka nagula sugan ee sharafta leh, ardadeena qaaliga ah, bulshaweynta ka soo qayb gashay barnaamijka, meediyaha, kaamiramanada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bacda taxiya waxaan ku mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey ardadeenii waxbarasho sidii ugu wanaagsaneed. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulkeena qaaliga ah, mar walbeeta nala daba taagnaa, meel walbeeta aan tagnana nooga daba imaanaya. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteena sharafta leh oo nagu garab taagnaa diin iyo hooba iyo wacyigelinta iyo isku haynta waxbarashada. kolley waalidiinta mahadcelintooda kuma soo koobi karo inta. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteena qaaliga ah mar walbeeta nagu saacidayay si thaqaafadeena ay kor ugu horumarto. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardada iskuulka Imaam Malik, gaar ahaan walaalahey, saaxiibadey, qalbigayga dadkii ila dhameeyey iskuulka Imaam Malik. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kaamiramanada. intaas markaan ugu gudbo, horay ayaa loo yidhi hadal ninkii dheereeyey ayaa xumeeyey, ninkii gaabiyey erey ayaa wanaajiyey. kolley barnaamijkayga waxaan ku soo gabagabayn doonaa waxyar oo waana waxaana ku hadlayaa magaca ardada qalinjebinaysa. waxaan sheegi lahaa oo keliya ardada ila qalinjebinaysa waxaa dhamayseen marxaladii koowaad ee waxbarashada ee dugsiga sare. waxaa idin dhiman waxyaabo badan. waxbarashada way idin laaban tahay. horey waxaa loo yidhi alcilmu kalbaxri, haddeertan waxaad taagantihiin booskii sikir. marka waxaan dhihi lahaa ardada inaysan meesha fadhiisanin ee hore u socdaan. gaar ahaan waxaan si gooni ah ugu sheegi lahaa walaalahay gabdhaha oo mar walba u marayso dugsiga sare waxbarashadooda inay ku hakiyaan, inaysan waxbarashadooda dugsiga sare aysan ku hakinin ee hore u socdaan. dhammaan kasoo qaybgalayaasha si gooni ah waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Simad, gaar ahaan Ustaad Yaxye Abubakar Axmed oo noo suurtageliyey in hoolkan quruxda badan leh aan xalfadan qaaliga badan aan ku dhigano. kolley waan jeclaa barnaamijkayga inaan sii dheeraysto waqtiga oo ugu yar awgiis. halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا عبد الله يوسف محمد علي oo kamid ah ardayda qalinjebinaysa sanadkan 2018 oo aan maanta ula dabaaldegayna xaflad ay ku qalinjebinayeen oo ka dhacaysa jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. waagaan iminkana waxaan soo gelinaynaa kooxda riwaayadda. laakiin waxaan jeclahay inaan saxo Ustaad Axmed Salaad Ibrahim oo nala joogo. ardada qaar waxay leeyihiin waa gudoomiyaha maasada Imaam Malik, waxayna ku-xigeenkiisa qaar gudoomiyaha degmada Cadaad. gudoomiyaha degmada Cadaad waa jir ustaadka, laakiin hadda ma aha. waa siyaasi kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana qaabilsan ciidanka dowlad goboleedka ximani xeeb iyo dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha gargaarka. waaga taas inaan saxan jeclaan lahaa wagala laataan. iminka waxaan u dhawaaqayaa ardada qaar kamid ah oo halkaan nooga soo gudbin doona masraxiyad gaaban oo ay soo jeedin doonaan. ha soo dhawaadaan. Axmed Dawiil waa asxaab